abwaan baarle xukumeed abwaaninta Soomaaliyeed oo xaalad caafimaad ku tagay dalka Turkiga oo ka tagay magaalada Hargeysa isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laga qaaday baasaboorada iyo aqoonsiyada uu ku tagay dalkaasi Turkiga isbitaal ku yaala dhanka kalena waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Farmaajo in uu suuliyo baasaboorradaasi iyo aqoonsiyadaasi uu ku tagay isbitaalka ku yaala dalka Turkiga waxaana uu si gaar ah farta ugu goday qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iya inay ka qaadeen isla markaana ugu hanjabeen hadii warbaahinta uu soo fariisto in laga soo saari doono hoteelka ka degan yahay magaalada Muqdisho abwaanka amurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri inaan galabta idin ka sheekeyo siyaalahan meeshan ku imid iyo sida hadda xaaladaydu tahay muddo hadda laga joogo 2 bilood ilaa 19 bari meelahaas anigoo Hargeysa jooga oo xaafadaydii iyo ilmahaygii iska dhex jooga yaa taleefanka igu soo dhaceen waxa ay la soo hadlay nin wasiir ah iyo nin yiraahdaasi ma ahay ninka wasiir ku xigeenka waxa la yiraahdaa Cilmi Cumar Caysana la yiraahdaa ninka kale tan waxa la yiraahdaa eegaasi ma ay sheegtay aan Mustafa Sultan baa la yiraahdaa maalinkaas garoonka laga soo dejiyey xamar Hargeysa waxaa diyaar igu ahaa nin Abu Dabey jooga Dabey oo la yiraahdo Sultan Maaluddin ama Axmed la yiraahdo oo ninkii madaxweynaha u tartamay ah ee la tartamayay Farmaajo iyo qoladii waagi madaxtooyada ninkaasu waa nin dadka taakuleeya waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay waa nimay ku dheer tahay wuxuu ka xanuunsaday xanuunkayga wadnaha wax hadda dhibaato weyn markii taqaadiirtii fiirisay duleelka qayb ka mid ah faalaf kan dhiigga firdhiya yaa fadhiya tartiib baa bahal kale la gelin oo la bedeli baa la yidhi anigana markaas yay noloshaydi haddii Ilaahay raali ka yahay soo noqonaysaa asagoo soo diyaarsaday oo la ii soo qaado yaa la yidhi war tukrigaan ku geynaynaayo saacado yar baad ka soo keyno laguma qali maayo halkan bawdada aan baa xidid intii saa tuuba loo geliyo lagaa bedelayaa meesha soo raac diyaaradda dee waa runtii waxaan magacanaya waayo Soomaalidan iyo waxaan yar xiisuuna uu iska jiray halkii baan ugu kasoo ambabaxay 2 bilood iyo 19 beri ninkii halka ay keenay Ilaahay inta ka sokaysa nimankii keenay maalinkii baa igu dambeysay hudheelka aan jooga markay keeneen kadib ma arag taleefanna laygulama hadlay 2 jeer baan indha ka saaray Ilaahayna ma ogola qof xanuunsan oo qariiba oo marti ku ah oo magan ku ah oo aan dal iyo dad toori kale garanaynin inaad intaad meel ku tuurto shib ka tiraahdo shareecadu ma banaynayso muddada dhowr iyo toban bari laga joogo unbaan habeen seexday Ilaahay amarkiisa labadii dhagood baa samlaysay aroo dhaga qaba oo xaragoonaya oo iska ladan xanuunka mooyaane yaani mid maanta ma kici karo laamiga ma gaari karo dhagahaygiina wax kuma maqlayo waad arkaysaanu saasaa iga dhaba Sultan Maaluddin dhowr jeer buu soo hadlay wuxuu yidhi ninkaa iska soo dira baasaboorradiisa ii soo koobiyeeya fiisaan u soo dirsanayaa anaa dhaktar geysanaya war iska soo dira ninka maya Sultan waa nagaxeebe ninku dowlad iyo dal dhan buu joogaa bal laga warsug sidii bay arrintaydii ku baabaaday waa ilmaadee riyaalo nimanku hadday dadku wax qaban waaye ceeb ma aha ana nin rafaadsan baanahay ilmahaygii meel bay biilaan ku yihiin intaas soo bilow
أنا جي نسومالي وما دورنا أي وضع تأكل أي ريسو هو لقوا وضع نحسي هاي بانا ما تمشي العيد يقوموا محبوس باناي غيار مليه ور ولا ليارو باسبورة ذي كنا باسبورة ذي أي أي سوور كي يقوي عليه إيه كمان ده يقوي سوور رايد إيه أنا نقول بحاي واحد يخرج قوي إسيا عمر شافي تلفزيون كبدا عس 24 تي في مجال ذا رجيسا.